maamulka gobolka banaadir ayaa lagu wareejiyay qalab lagu hubinayo tayada qalabka dhismaha ee lagu dhisayo guryaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddo 3 sano kadib waxa uu maamulku ku guuleystay hirgelinta xarun shaybaar ah oo lagu baari doono tayada noocyada kala duwan ee loo adeegsado dhismaha. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka banaadir, ayaa sheegay in waxyaabaha qalabkan lagu baarayo ay ka mid yihiin carada, shamiintada, iyo waxyaabo kale oo ka kooban qalabka dhismaha. Laabkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan ayaa lagu baari doonaa. Waa shaybaarkaas oo loogu talagalay inuu baaro ilaa 11 nooc oo qalabka ama walxaha wax lagu dhiso ka mid ah. 11-kaas waxa midka koowaad uu yahay waa carrada ama ciidda caadiga ah. Sidoo kale waxaa lagu baarayaa laamiga ama midka la yiraahdo daamurka yacni aan wax kale ku darnayn oo sidiis ah daamurka. Waxaa kaloo lagu baarayaa shamiintada, ayaa iyadana lagu baarayaa tayada shamiintadaasi ay leedahay iyo nooca shamiintada ayaa lagu baarayaa. Waxaa kaloo lagu baarayaa shubka ayaa lagu baarayaa marka yacni wax la shubaayo oo ama dabaq ama wax kale yacni shub la sameynayo. Shubkaas adeegiisa iyo yacni nooca shubkaas iyo walxa uu ka kooban yahay ayaa iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu baaraya shaybaarkan. Xoogga jayga wax lagu shubo ayaa isagana sidoo kale loo baarayaa, ayaa lagu baarayaa mishinka, oo mishinkii lagu baarayay ayaa ka mid ah mishinada maanta aan kala wareegnay hay-adda TIS-PLUS. Sidoo kale birta dhismaha shubka ah, sidaan ognahay marka wax la dhisaayo dhismahaasi uu yahay yacni dhismo oo yacni dabaqa ama meel la shubaayo, waxaa shubkaas ka mid ah bir. Birta marka wax lagu shubo adeeggeeda ayaa sidoo kale waxyaabaha la baarayo ka mid tahay. Waxaa kaloo la baarayaa carrada, nooca carrada dhoobeyda ah ayaa ka mid ah waxyaabaha yacni lagu baarayo mashiinka ama waxaa ka mid ah yacni qalabkan, yacni qalabkii lagu baari lahaa ciidda hadday tahay midda dhoobeyda ah iyo hadday ay tahay carrada caadiga ah. Sidoo kale biyaha iyo tayadooda ama nooca biyahaas, yacni dhisme ma geli karaa, ma cusbow leeyahay, yacni waxyaabahaas ayaa iyadana ka mid ah yacni shaybaarka maanta aan la wareegnay. Sidoo kale goobta laga dhisaayo yacni dhismaha concrete-ka ama yacni dabaqa ah, yacni culayska goobtaas ma meel jilicsana oo aan celin karin waxa la dhisaayo miya, mise waa meel adag oo dabaq haddii laga dhiso dabaqaas awood u leh inay celiso. Waa ka mid waxaa kaloo oo la baarayaa oo ka mid waxyaabaha la baaraya waxyaabaha loo yaqaano taraabaha, taraabayaalka waa qayb ka mid ah dhismooyinka. Aniga af Soomaali kuma aqaan, laakiin taraabayaalaa dadka dhismooyinka shaqeeya way yaqaaniin, ayaa iyagana la baarayaa tayada taraabahaas ayaa la baarayaa. Waxaa kaloo ka mid ah awoodda culayska shamiintada yacni awooddeeda, yacni marka yacni shamiinto wax lagu dhisaayo ama la rabo in wax lagu dhiso, yacni awooddeeda intuu la egyahay maariya ku jirta, yacni maari la'aana muddo intee la'eg ayay taalay, yacni tayadeeda wax dhismo intuu gaari karaa. Marka waa mataqaanaa ilaa 11-kaas mishin oo kala duwan ayuu ka kooban yahay laboratoriga ama shaybaarka dowladda hoose ay ku saaciday hay-adda TIS-PLUS. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyahii TV City, magaalada Jowhar.